guddida warshadleyda dalka ayaa ka hadlay wareegto uu madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray, taasoo uu ku joojinayo cashuur dhaaf loo sameeyo warshadleyda dalka. Digreetadaasi oo ay sheegeen in ay niyad-jab gelisay iyaga oo halkaasi ka xusay in ay ka hor imaanayso ballanqaadkii uu madaxweynaha Soomaaliland ee ku aadanaa horumarinta wax soo saarka dalka iyo shaqo abuurka. Ugu horreyna guddoomiyaha warshadleyda dalka Maxamed Sheekh Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay: warshad wal oo timid oo aan mashiinkeega cashuur dhaaf la siin ama raw materiyalkeega ma jirin, taa macnaheedu dee bilaash ma ahayna waxa ahayd. Dalkii waa dal aan dhaqaale lahayn. Si ay warshadahaas u kobcaan oo isaga celiyaan warshadaha waaweyn ee adduunka, dowladahoodu dee ay caawiyaan, dhul bal la siiyo, energy haysta jaban ayay ahayd, si ayaguna intaasi difaaca u noqoto warshaduhu si ay u jiraan ayay ahayd. Warshaduhuna waa shayga keliya ee dowladda soo raacay shaqo abuura. Warshadahana kuwa ugu yar 84 qof baa ka shaqeeya warshadaha dalka, 3,000 oo shaqaale ayaa warshadaha ka shaqeeya. Marka maaha macnaha iyagu free duty baanu doonaynaa. Madaxweynuhu waa ka go'an buu garay hadduu doonayaanu naba siin weligii free duty halays arkee. Anagu se waxaanu nidhi shaqo abuur sameeya, shaqo la'aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela oo ganacsi. Wadankana xayeysiis bay u haydo, the made in Somaliland baa ku qoran wixii dalka ka soo baxa, waa nooc lacagta calanka la mida. Xubno ka mid ah ururka warshadleyda dalka iyo ganacsatada ayaa iyaguna ka tibaax bixiyey sababta ay walaac weyn uga abuurtay digreetadani. Petitionka tartanka ay kula jiraan warshadaha dalka alaabooyin dibadda lagula sameeyey iyadoo dalkii lagu sameeyo ayaa dibadda laga keenaa. Laakiin waxa ayaan dara ah inaan laba cashuurin, wax halkan ku qoran cashuur ma haysto, lama cashuuro waxa dibadda ka yimaada ee warshadaha dalka waxay sameeyaan la tartamaya cid loo hiilinayo iyo cid laga xadhig xidhanayo iyo cid la ixtiraamayan uma garanayo. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inaanu ka warhaynin dikreetada markuu soo saariyeen inaan macluumaad dhan oo buuxda oo dhab ah aan madaxweynaha la hordhigin. Saamayn badan bay ku yeelan doontaa, taas oo dadka maalgashaday warshadaha ee waddankii raba inay dhisaan, inay shaqo abuur ka sameeyaan, warshadahaasoo dhan ay fadmi doonaan, waddamo kalena ay u guuri doonaan. Maalgashigii waddanka la gashan lahaana dadkii muwaadiniinta ahaa ee rabay dalkooda iyo dadkooda inay wax taraan ay kala noqon doonaan. Cashuur dhaafka naga daaya waa customs oo keliya wey. Waxa laali waxa cashuur dowladdu qaado ama mid luxe ama mid hoose ha noqoto waanu bixinaa, hadday tahay liisamo, hadday tahay macaash, hadday tahay bayroll, public contribution waanu sameynaa. Hadday yimaadaan maanta aafooyinku yimaadaan, meelaha lagu soo cararay ka mid yihiin warshado. Waa inaga dalkeennu hubiyaal male, beero badan male. Waxaanu doonaynaa qudhan ka feesayna waxa weeye khayraadka dalka. Khayraadka dalkana dee warshaduhu u baahan yahay oo raw materialkeeda ka dhigta wax laga ready products oo soo geynta ah. Warshad markaa taas horta waa inaga maqan tahay oo dowladdii baa aan lahayn bay material development policy baan lahayn. Gebigeeda baa aragtisa male. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne, qaylo dhaanta aanu hadda maanta halkan ka sheegayna waa hayaay oo hayaay oo hayaay. Arrinkaasoo tadakhul soo gudagal. Waxaan qabnaa ribootka lagu keenay inuu ribood khaldan, waxa ahayd in iyaga laftigooda nala kulmaan oo ay warshadaha duruufaha ku xeeran oo nala fadhiistaan oo ay arkaan warshadaha gudahooda yimaadaan. Macaasif warshad qura ay gudaheeda ay tageen ma jirto. Dhanka kale, mar telefishinka Saab wax ka weydiiyey guddoomiyaha guddida warshadleyda bal hadda inay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliland, arrintani ayaa waxa uu ku jawaabay: marba cashuur dhaafka wasaaradda maaliyaddu naga joogsay, waanu u tagnay, si fiican buu noo qaabilay, inaad ii timaadaanba ma ahayn buu, waayo dad baan u dirtay, laba wasiir baan u diray cashuur inay waxaan ka shaqeeyaan. Maadaama aad ii timaadeen wuu la hadlay, dabadeedna markiiba wuu dhammeeyey, daqiiqadiiba wuu dhammeeyey, dabadeedna weliba wuxuu yidhi waxaan wuxuu noo sheegay arrin markaa jirta, wuxuu yidhi arrintan way jirtaa, anaa ka mas-uula, anaa diray dadka. Lainu waxa weeyaan waddanku wuxuu yidhi 4.5 million ayaa sanadkii cashuur dhaaf ku baxa. 4.5 million ee ku baxa 7 million baa naga soo noqda. Sanadkii waxa hawada ka baxa wuxuu yidhi 7.4 million. Dhe wuxuu yidhi 7.4 million waddanku kama maarmayo. Waddankan hore ugu marnay aan ku jarnaynaya. Dabadeedna bal ha la isla ogaado
تضبي أفرت كامل يعني هالك كبحان إمي كي هاتنا تيوم بن مذهبين كعشرة هلا مذهبين وادي نيري ونسكو يمان هنا ده وحنو كعشرة هنا نقابشوا أو بلاين نسلا إجنو أو إن هدي أنو قلدنا هنا نلو عقل عليو هدي ورقة هذا اللي جسيينا ده بل واحد جريتان كي ده مسؤولية ده عليك صارنها علي محمد حسين تلفزيون كصعب مجال ده هرجيسا.